markaan aadmiga jooga qof kastaa qurbadiisiyo kaskiisu hadlayaaho dadku waa kalamaan hadii aad kululaato hala boodin ka shee kaalintaada ka qaado dadku waa kalamaan wixii kulan wanaagsan qaar baa ku hanayee ha ka soo min dhagayste dadku waa kalamaan intaasi waa kaftan waane markana ku soo dhawaada xubintii kalamaan maro waxaan idin leeyahay maanta hadii magacii soomaaliyeed lagu saliiliyooday oo reerba meel calan surto seertay gobolkiisa sima kala dhex yaalliin iyaga laysna wada seegay oo ay cada u saaxiib yihiin siriiq u qoolaya oo kii samaanteeda jecel saariq laga yeelay halkaay u socotaan anigu sixi aqoon waayay sareedaha hadday ku arto haddoo silciya dhib gaaro samaanteediiyo xumaanteed soomaaliya soomaali baale war sidaa ma hayooda cabdilowe samaanteediiyo xumaanteeda soomaaliya soomaali lambaale war ilan 4.5 baan ku qaybsannaaye haddii aan calankiina in yari yar u kala goosano soo isla 4.5 kii uun maaha dee soomaalila wax 4.5 la yidhaha kama jiraana hanala soo doonanina qoladiina conference war somalilan handaraab iyo ila meeraysiiyo jeegaan baa ka jira war dadka aad la hadlaysiin wax ay maqlayaanba ma jiraan war 4.5 waan deeqi leeyahay sigiiskaan oo la buuxiyo si loo wada dhargan aroo horaa waxaa loo yidhi iimaan allah uur buuxiyo ee iimaanka allaha ku geliyaan ku leeyahay iimaan allah uur buuxiye waynaan adkaystaa eedda ka dhowrsadaa iska aamusa iimaan allah niyow ooyin badanida ayaa ku gumaysan jira adiga abdul oon liyaabtay wadaado abode ee amadi ilmo jiifiyaa soo heeskun haada gundirisii jirti waana sahwo war waxaa la yidhi hal iyo nirig naxaas lagu xardhoon nibiri qaabkiis leh naqshadaynta daartiya dhismaha nin iyo maalkiisa aqallada la naashnaashay iyo nuucyada quruxda mutureelka guryaha lagu nabnabay bilicda nuuraysa hadda nalalku nabad bay rabaan naalle iyo khayre shar haddii la naadiyo qasriga soo ka noqo maa kale ma ku dari karna xamar dhismadiisa intaan leh nooga ekaato war maxaa dhisma kuu gaya adigu sagaaragaad baa lagugu ogaayay war magaalada bilicdeeda aw diidayahay war hadduu guri kaa dumay waa tii madaxweynaha u ballanqaaday gurigii dumay inuu dhisaayo haddow madaxweynaha guri dhisaayo jiingada hoobiyo iga dhace ha ii dhiso aryaada mar hore miyaan laydin dhihin xildoonka iyo naagadoonka waxaa ka dhexeeya beenta horaa waxaa loo yidhi beentaada hadday badato runtaadee u basbaxdaa war hore maylin aray maaha maadin ku dheelo ratiga damba ratiga ku horaysaa magaad yeelleeyo maday isaaqo waxaan kala gara waayo ratigan aad sheegayso ma kii geel ahaaya mase waa kii dadka ahaayo aanel meeleedku weydiyaasi maa bilaanta hartiyaasha u yaa waayo waxa bilcaanta hertiyey war waxaa hore loo yidhi been macalinkii digaardadu waa ka barataa barbaartiiyo caruurtu dhalana waa ka badisaa waxaa kaloo hore loo yidhi dugsi macalinkii daw ka qabo lagama diin qaado aroo saas ma ahayn mudul ninkii dhisaa ka weynaa la yidhi gooyo saas ma ahaynin waxwaay mudul gubti mudul dhisanka ma nahaayo war eega war ma haysaan awowgood la naad madaxweynihii jubbaland asayid axmed madoobe iyo eegan kaday waxaa kulmay james iswan ma isku waasheen mase waa kala waasheen maya arooda waa ishar fadhiisteen war warkaa naga dhex gelidhine waxay ka wada hadleen doorashada soomaaliya ka dhici doonta iyo tii jubbaland hore uga dhacday war miyaa la mataanaynaya labada doorasho midda galmudug ka dhici doonta iyo middii baydhabo ka dhacda miyaysan ka wada hadlin dad waalan baa tiyidhi laga suga warka wuxuu kaloo la kulmay cabdirashiid xidig oo aasna madaxweyne kala sheegtay iyo taageerayaashiisa aga ja oo wam eegama annagu sugaana diri arooda waxaaso dhan aniga waa leega daran yahay ee duujoogtii ma laga wada hadlay kana sagaaraha madaxa ka qaadaba haddaan arko aroo cambaray adiga naftigaada madaxa ka go wardaer amin jesow doorashadii jubbaland ma iska dhaaf allow ilan jubbaland wax kulalaha ma hilmaamin war weli wasiir omar maxaid xeedana mase waa ka niyad jaba doorashada jubbaland war daahir amiin jeesa wasiir omar iyo axmedmadoo ma kala jecla aryaadaha horaa laysugu sheegayo hawsha dalka loo haayo hadalkaa ugu weyn hadalka ma daalin weliba murankii hadal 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 kama daalin weli waay murmaan war hadal yar iyo howl badanaa la yidhi xaggeed nooga diin war waadin kale hawsha dalka loo haya hadalkaa ugu weyne hadalkaan maalin kasta harkii aad daldashaan adiguma dalkaad ku hormaraysa hore waxa uu yidhi habraallaas u sheegtay haddaanan habar yartay keenin amba aayaday war waxaa la yidhi magaalada waxaa waalay oo jidadka loo gooyey amiiradii iyo taliyaashii baa laysku soo daraye allow naga sharbixi duulka waan ka cabsanaynaa waryaa beenta iska dhaafaxaas war mihina wabka baxa balaayahay idinka kor dhici weyse